إن شاء الله تبارك وتعالى هدوء إلهي لهذا سبحانه وتعالى وحن جعل هاي ماتا إنان وقت أو كوبا أن غضانو أنكو إسلا تحليلين دونا أن بإسلا فلقين دونا دو رشادة كرد عيسى إن إن شاء الله تعالى ما أربعادة أربعة إي سوسعة ماتا وحن جوغنا وإسنين ويان سلاسة أربعة صدح يطبن مركا أي تهي بيشا نوفمبر وحاكا دعي دونتا مغالا أمَّ أما قبل كأما دل كا تدخو سفر بادن بيوك لا لكن موضان كاس وحاكا دعي دونة سومالي لاند دورة شو دورة شو داس كا دعي دونتا جمهورية داس سومالي لاند لما قع بحضي وأنكاشا كين دونو مركا وغوه الرئيسان مقدمة دا أه wxa aan halkan wxa aan marka hore ka hadli doonaa iنshaء الlahu tabaraكa wa tacaلa مqadiمة yr oo kooban waxaa i yaala maaragtay gaadaal iga shodan laba kharido kharidad dhinaca iha taala maragtay aniga dhinaca iga bidix taala iyo kharido dhinaca midig iha taala labada kharido kharidadan hore waxaa soo saartay dowladda somalia jumhuriyadda federaalka somaliland waxa ay marisay asaankaa bay marisay oo ay ka muuqato gobolka sanaag togdeer saxil muruudhijex iyo awdal waxa ay markaa halkaa ka reeban goobtii dagaalku uu ka dhacay o ahayd sool sida loo yaqaano amba se cc khatimo n ayaa ka reeban o ku qoran khariidada ay soo saartay jamhuuriyadda soomaliya ee federaalku goob la ysku hayo o mutanazi alayhi ayay ku qortay waad ogtihiin dagaal baa ka dhacay halkaas n madaxweinaha gobolkaas ssc wuxuu sheegay inuu ku biray dalka somaliya jumhuriyada somaliya federaalka o ka go'ay somaliland lakin somalia sida kharidadan kacad maysan ictirafin waxay ku tilmaamtay meel laisku hayo dhinaca kale o aniga iga tala dinaca kale midigta waxa yaala aa arkeysin midig waxa iga xigta kharido kale o ah kharidada somaliland ay soo sartay o ay ku caddahay sanag iyo togdeer iyo saxil marodhijex awdal oo ay ku jirto sool markaasi iyadana waa wax ka dhashay khilaafkii ka yimiday sagashan iyo koudii kadib markii somaaliya dagaalkii uu ka dhacay e kadibna ay dadka degan dhulkan aan maanta ka hadlayno eesomaliland labadii shir ee taarikhiga ahaa ee dadka inta ugu fara badan ay ka qayb galeen ee lagu kala qabtay burco iyo borama lagu gaaday in la asaaso somaliland markaasi arrintaasina arrintaasa ka dhalatay dagaal baa jira siyaasadeed oo muddada badan soo taagnaa oo u dhaxeeya dadka rumaysan midnimada somaliya

inay kala go'do aan rumaysneyn gaar ahaan jamhuuriyadda soomaaliya ee federaalkaah waxay isticmaalaan dadka gooni isku taaga u ordaya waxay isticmaalaan kelmad ay yidhaahdaan somaliland waa muqades kelmaddan muqaddas inta badan waa kelmad dinia waxa isticmaala laba qolo وها استعمال ضدك المتدينين تا يوها استعمال السياسيين تا صلك كوها يدين تا مثلا يهود وكاله وهي كورنا يعني دولة إسرائيل ومقدس وهي كورنا يعني مثلا إنجيليتا، تا ضدك اللي وذا آه أمريكا كا إلا أفرت أن مليون لحد ذا لحد لو قدره وهي كورنا يعني إسرائيل إلا جرجارو ومقدس

waxyaalada xidiir lala ilahina wa muqadas waxyaalada rasulka lal xidiirna sal alam wa muqadas marka wxaan oran karna waxa muqadasa hady jeer wa wixi ka iman kara amba k sal ku haya arrimaha loo yaqaano maxaanku idhahdaa dinta aya muqadasa lain somaliya in lala midoobana muqadas maaha in somaliya laga goanaa muqadas maaha e waxay dadku rabaan aya had iya jeer ahanaya wixii dadku ay rabaan ya muqadas ama muqadas ormn aya muxtarama o in la ilaaliyaubahan ara intas hadaan ka imaado onkasoobaxo waxaweaan manta wadanka somaliland siday dad fara badan u yaqaanaan ama dulka somalilan sida dad kalena u yaqaanaan waxaweyaan anigu waxaan taxliilinayaa maanta doorashada soo socota ee arbacada dici doonta iyo sida ay u dhacayso iyo iyo sida ay u dhici doonto iyo waxaan kale oon taxliilinayaa waxa ku meersan doorashadan waxaan kalo oon inaan kelmad ka idhahda rabaa tahdidaadka wixii yaalada aan isleahay doorashadan way haysataa oo waa dhibato muhadid ah oo doorashadan k ku meersan walaalayaal waxaan og nahay siyasaddu waa dagaal siyaasaddu waa dagaal waxyaalada ay ka hadlaan culummada dabagura fikirka istratijiga ee siyaasiga وحاي كيان وحاي بحيان إن وحاي السياسة حرب بلا سلاح والحرب سياسة معه سلاح سياسة دو ودقال. لكن ودقال أن ودن هب هب لمسيته هب نوع كلا لسيتا دقال كنا وسياسة لكن وحال لسيتا هب لسيتا ولذلك وحال الأعضاء من الغباء دغني ماذا ذا أم من السداجة عقل قابك وحاكم ذا إن أوقفك دغال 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 أنتو قالوا أن أجد السياسة ديد وسلحين مرقا قفو هدو دقال قالوا وهدف يوجد السياسة ديد ونلحين وحيو علمات ويلاحظان وغباء أم بس وحاكم ذا in siyaasadda aad ku geshid adigoo aaminsan afkaar siyaasadda ka hoseya siyaasaddu waa afkaar sare o aan maanta wax badan inaan ka idhaahdo aan jecelahay inta hor dhacaa haddaba ikwani walaalayaal somaliland waxaa ka socota dagaal siyaasadeed oo saddex arrimood la gaara saddex arrimood kaga duwan dagaalada siyaasadeed ee ka jira deganka aan deganahay nomber o somaaliya somaliland waxaa ka socda siyaasad lagu tartamaya maamulka somaliland waa dagaal waxa ku tartamaya saddex nin saddex oday saddex rag ah oo nin walba uu soo xamaan qaatay inuu somaliland madax ka noqdo okay somaaliya konfurta waa lagu tartamaa puntilandna waa lagu tartamaa gobolada kaletana waa lagu tartamaa lakiin tartanka meelaha kale ka dhaca iyo tartanka somaliland ka dhaca farqi weyn ba udhexeeya farqiga udhexeeyaayi waxa weyaan somaliland tartanka ka dhacayaayi waa tartan dadka la weydiinayo iyaad u ogoshihiin inu inaxakumo sanadada soo socota markaasi su aashu waxa weyaan dadka kaleto waa doorasho aana ahayn toos lakin tani waxawean waa intikhaabat mubashira wa toos shacbi weynaha ayaa dadka la weydiinaa arintasi way kaga duwan tahay arrimaha geska africa amba dulka aan degannahay dadka degan ay ka shaeyaan arinta labaad ayy kaga duwan tahay somaliland dhulka aan degannahay waawen o siyasad ahaanah waxaweyaan waa jiritanka ay jirto xuriyad dadku ay ku hadli karaan ku niqashi karaan iyako oon inta badan cabsi aynan jirin way jirtaa marka qaarkood faragelin siyaasadeed oowa ka sheegi doono lakin inta badan baalaga dhaaqaa dadku waxa ay rabaan bay ku hadlaan meshay rabaan bayna ka sheegaan waxaynan u sheegaan sida ayyaku jecel yihiin inay u sheegaan worbahintuna waa u imataa waanala dhegeystaa lakin markay ka kacaan mesha kama baqayaan laba arrimood kama baqayaan in laga daba yimaado oo la xido sida meelo kamida geska africa ka jirta ama kama baqayaan in inta laga daba yimaado la karxiyo oo la dilo o qolo ay disho iyado oo gacmo kalen ay ku jiraan iyadana arrintaas way kaga duwan tahay geska africa arrin saddexaad baa jirta oo ay kaga duwan tahay arrimaha geska africa eeamba gobolka aan deganahay marka laga yimaado kenya iyo meelaha qaar waxaweye waxa jira weelal siyasadeed oo dadku ay samaysteen waxaana la dhadaa weelkaa siyaasadeed xisbi baadhada inta badan culumadu waxay dhaahdaan siyaasaddu waxay u baahan tahay weel weel baa la dhisaa wealka la disana waa lagu dhex guraa afkaarta aad aaminsan tahay kadibna suuqaa la geeyaa bulshadaa lagu qanciyaa waa laga iibiya marka intaas waxaweyaan waxyaalada ayy kaga duwan tahay geeska africa deganka aan deganahay maragtay somaliland ok su aashu waxa weyaan haddaan kol isla garanay siyaasaddu inay tahay dagaal aan hub wadan amba ay tahay jowharka siyasaddu siyasaddu naf bay leedah naf jowharka siyasaddu waa awood wewa uwad wd iyuwadana awaldhisaraawood iyo uwadda marka la dhisana waxalobedlarntdarka nidaam lo bedelna waasuggemkt adib atas waa k nac dada aya ku an adib markay dadka ku ancan waxa dalata wax ladhahdo inaad dadku ay mustawaha aad u dhow dahay dowladnimada iyo inta aad u jirtid baad kasoo sari karta muashiradbakusis aiatilmaamaha kusiisa waxa kamida matahay mid laabalay mie mtdmid aanlaabalin waxaan ognahay walaalayaal doorashadan waa laba arrimood waa doorasho isa saran baldhada mar quraate ayaa loo dareeraya <dıol Edil majadenlaughs> <dıoledoludole> <st> to to <verleod> in la doorto madaxweynihii islamarkaasina la soo saaro saddex xisbi oo magaciisa la yidhaahdo xisbi qaran iyada nafteeda somaliland waxay kaga duwan tahay duka aan deganahay taasa ka mid a waxa ka mid a in axzaabta la fasaxo tobankii sana mar inay dadku isnidamiyaan is organisation ay sameyaan kadibna loo dareero doorasho la leeyahay waxa laga doolanaya saddex xisbi oo qurate oo loo yaqaano saddex xisbi aran marka iyada nafteeda waa wax u bahan dirase khaas ah o ay kaga duwan tahay geska africa waa laga yaabaa inaad maqasheen somaliya inuu soo bandigay madaxweyne xassan shekh in la sameyo laba xisbi oo qurate isagoo ka daqaqay fikrad aana garan karin lakin laba xisbi in lagu soo koobo somaaliya oo dan ayuu arkay tijabuti o aleilladagalmba firada xisbinimadhadlala maadanajiri aaai a tasa wa kagaduwn tahay somali landi amhawxa imaa miwalalal sadxdanie ku tartamysa wa jelahay inaa anigu shaksiyadooda an taliil saro aniga oona geleyn waxyaalada shaksiga ah ee qofku uu leeyahay waxyaalada u gaarka ah anunan gelin lakin waxaan isku dayi doonaa saddexdooda inaan isku dayo inaan wax ka tilmaamo horta waxa tartamaya waa saddex nin oo dammaantood besha dhexe ka mid a macnaha beelo kale kuma jiraan tartankan besha dhexe markaaan somalilan at ka hadlayno aan isla fahmayna belaha kalena wanla fahmaya marka beshan waa besha dhexe ayala dhahdaa aya meshan sadex nimba ay ka tirsan yihiin lakin waxay ku kala duwan yihiin wax shaksiya o gaara ay kala duwn yihiin musabixi marka a anigu dirase ku sameyey musabixi wuxu leyahay lix arimood o isaga u gaara musabixi horta kademiyan hagga samaynta cilmiga w wuxuu yahay waa nin ciidana marka ciidan buu yahay ciidamada badduu ahaa belod buu gaaday dalka ruushku ka soo baxay kadib ciidamadii somaaliya ayuu kamid ahaa ee dagaalkii somali galbeed aa ogadeniya galay o marata yuu kamid ahaa nin wuxuna ahaa sargaal ah ka gaaday sargaal sare marka madaxweynahan shaksiyaddiisa kobaad waxaweye wa shaksiya caskariya arrinta labaad e uu leeyahay waxa weye muse bixi wa shaksiya kitaliya wa nin dagaal macnaha wuxuu aaminsan yahay ragga in la iska dhiciyo mar waa kii yiri meel aan ku guulaysan karayo waxaan duca ku falayay ma jirto mar labaad waxa hadlay cirro ciro wuxuu yiri waxaan ka yar ahai toban sano muse bixi wuxui bal inaad iga yartahayin kale waaanku ogaan karnaa maydanka ina keno dagaal iyo xoog iyo fard iyo bretan hasamayno bal ninkii ron reerka hau hado marka wa nin dagaaliyahana weyaan arinta labaad uleyaha mus ixi wat arrin saddexaad buu muse bixi uleyahay muse bixi wa nin cado badan shaksi waxaweyaan argosile qofka ay iskabtaan wa inuu legdo hadduu legdi waayena wainuu ka adkaado haddu ka adka wayna wa in uxafidsanaado arintas wa sasi ay ka muato markad iraatu wjhi samsid wejigiisa markaad hridid nin maratay caraysan oo aan kosolku ku yaryahay iyo farxaddu ay ku yartahay w arrinta afaraad e uleyahay muse bixi waxaweyan waa nin aminsan bowerku inuu yahay inaa gacanta lagu dhigo kadibna la adeegsado asulta yajibu an tabqa fiyadihi inuu gacanta ku hayo bawerka nin aaminsan weyaan xoog badanna aaminsan taasina waa mid uuleeyahay oo aan ka arka w arinta shanaad musabixi waa qof rumaysan inaan laga tanaasuli karin somalilaadnimada lakiin mararka qaarkood waxala ydahdaa shacbiga si loola hadlu yaqaana wa shabowi popularism sidamarat madaxwenaha mia kasobaxaydalka maraykan okale trump wa nin dadka ilainhoos markalo wada halayo maxyalo ka luu rumaysan yahay shirkii adisaba ka dacay wuxu aminsanaa inmadaxweyne ka nodo somaaliya o uga tanazulo ninka ladado maratay formajo لكن مركو دتك هو اللي مدي لقط كلا يكو هاللي دتك وكو هي سيا مركا وا شخصيات لبا شخص لبا عري مولا عرين هوسن اولي هي عرين سريتنا اولي هي مركا عريتا شرادين واتاوي عريتا اللي حاد مركا في رسيت ست حليلا الموسو في رسيت وحا اولي وحا اولي هي وحا اللي عضو الحدية والوحادية في النظرة في النظرة السياسية. وحولية هاي uxadi waa nin arrin quraate xambaara weliba si xiddiyar u xambaara arrinta u aamino wax kale oo aduunka inuu jiri karaa ra'yi kale iyo fikrad kale ma aaminsano kun maci wa ila takunu caduwi ani ila soco hadii kalese cadow baad noqonaysaa marka marka aad ururisid fikradda noocaasa shaksiga noocaasa namad weyaan wa namad siyasia namadka siyaasiga ah waxaa laydhahdaa waa nabadka aaminsan a ruya alwaxidiya inay jirto hal aragti o kura siyasadduna hal aragti maaha wax walbaba siyasadda oo miska la keeno waxa la aminaa wixi aanahayn sawaabida ayada aalamatabanka a in laga naqashi karo lagana tanazuli karo horena loo socon karo yay aminsan yihiin dadka siyasadda edabagura maraadig waxa la tahay ninkaa muse bixi o maanta madaxweyne ah todoba sano soo ahaa doorashadii horena sideetan kun oo cod cabdiraxmaan cir kaga badiyey kadibna manta sidaa madaxweyne ku ah todobadaa sano usoo xakumayana dalka wixi ka dhacay haduu nin kale ku dhici lahaa oo madaxweyne ah laba arrimoodubay keisan lahayd ko kacdoon shacabi oo kensada in la eriyo ambase haddii kacdoonu dhici waayo inay baarlamanku xisaabiyaan kadibna ay u sheegaan inuu iskaga taga shaqadiisa maxaa yelay gobol dan oo uu tirsanayo oo isagu u yaqaano sool kuwa kasoo horjeedanay cc khatima u yaqaanaan ayaa ka hoos baxay ciidamaa xidan dagaal baa dalka uu geliyey taasi o dan natiijadeedii xisaab lagama samayn marka taas waa mi midda labaad qofka isagu isixtiramaya e dowladaha dimuqraatka iyo cakliga badan ku shaqeyay isagas azila tina ma una sameyn mana dicin marka arrintaasi waxay kutusaysaa shaksiyadda maamuleed euleeyahay musa bexi arrinta labaad waxaweyaan wani fillah waxaweyaan waxaanu imaneyna faysal cali xusseen oo loo yaqaano maaty dadku a uyana li wrumku segfa k ikafaisal sadx armod baka arka saksiyadisa horta faisal wa nin siyasia o somalilandnimadu dinna utahay mqadsnautahay xoogna ujeel ilaqatkiisa iyo noloshiisa w ku saleya somaliland bku saleya مركا تاسي وحيا فكرة ديسو وواضح جدا ويا كما هاللين التاريخ دي ساسدك وهاللان إنو دولد سوالي كسو شقيي إنو لك وحاسي وح خاص أويا أو لكن إميكا وحان فكر كيسو محو آمي سيائي أرين تالبات أولي هاي فيصل علي ورابي وحويان أرن مهم جدا ها وسياسيين تقاركود أيليهين وحويا ورمال متحركة waa caro aan istaagin oo daqdhaqaaq badan waawea waxaad arkaysa inuu marka qaarkood ka mucaaradsan yahay ciro marka qaarkoodna uu ka muxafidsan yahay musabixi yani macnaha male meel uu ku sugan yahay oo logu iman karo male aad buu u noqdaa oqolkiba iean bidix haddana islamarkaasina wxunda boqolkiiba iea midig bndaa arrintasinawaa arin u gaara oo shaksiyadiisa

waa inaan ka boda maha maadama a sheegay takwiinka muse bixi formationkiisa iyo aburitaankiisa iyo samayntiisu waa cidan dinaca akademiga cirana waa madani wanin maaragtay si madani waxusoo bartay lakin engineer gadi o dalka rushka i meelaa kusoo bartay cabdiraxmaan maxamed cabdullahi ciro isagu wuxu leyahay afar sifo afar sifo ayuu leyahay sifada koobaad ee uu leeyahay waxaweyaan waa midda ah inuu yahay qof aad u degen deganasho keyr caadi ah maaha deganaan degenaan una waa deganasho aan caadi ahain aad bu u degan yahay mararka qaarkoodna uu dagaalamaa sidii aan ku aragnay barlamanka somaliland markii uu madaxdiisa ku jiray ferkii aan aragnay lakiinse waa nin degan waa nin hadalkiisa ku cabira si degenaan ah arrinta labaad ee uu leeyahay cabdiraxmaan maxamed cabdullahi ciro waxa weye waa nin inta badan mustalaxaadka uu isticmaalo ee uu siyaasadda ku isticmaalo waa mustalaxaad cilmiyaysr marka qaarkood kelimaad buu isticmaalaa dadka qaarkood waxay moodaan inuu hadlayo un lakin wuxuu rabaa inuu meel saaro mustalaxadka uu isticmaalayo marka waa nin aqoonta ixtiraama siduu iileyahay midda saddexaad cabdiraxmaan waxayaalada uu leeyahay waxaa ka mid ah in uu dagaalka siyaasigaa ugu jiro si aanan loo gelin dagaalka siyaasiga a waxa weyaan dadka qaarkood dagaalka siyaasigaah waxay u rumaysan yihiin in la galo mararka intikhaabaatka iyo doorashooyinka ay jiraan xoog loo kaco marka kaleetna la seexdo marka mucaaradnimada cabdiraxmaan waxay shaqeysaa maraxil gaara maraxil gaarana way seexataa taasna waxaad moddaa inuu sifa uu leeyahay ay tahay arrinta afaraad cabdiraxmaan maxamed abdilahi waxaa lagu xantaa si hoos ah in uunan somaliland rumaysnayn laakiin arrintaasi run ma aha waxa uu rumaysan yahay in nolosha lagu wadi karo sheeko iyo xiwaar maxaa yeelay qof wal oo adduunka jooga oo waxini dhex yaalaan waa inaad la sheekaysatid si loo gaadho natiijada ah maa la wada joogi mise waa lakala tagaya mustaqbalka dheer ee waddanka iyo dadka dhulka ku nool marka waa nin aaminsan arrintaas maadaamuu arrintaa aaminsan yahay wuxuu dhowraa inuu xidhiirkiisa ilaashado ula leeyahay dadka aan somaliland aan ahain marka sifatkaasina waa sifat uu leeyahay nwaxa jira ikhwanii fillah walaalayaal siyaasiyiin kalo aad u farabadan oo siyasadda somaliland soo geli doona marxalada soo socota lakin saddexdanin ee isku haysa maamulka waa saddexdaas waxaa dhinaca kala jiyaalla toban xisbi oo ku tartamaya inay kasoo baxaan sadex xisbi qaran inay kasoobaxaan oky xisbiyadaasi way badan yihiin magacdooda ma wada sheegi karno a xibiy miaqaranka loo yaqaan ayaa kamida ada kulmiytahay d dwdanhada tahy kah bajirta horsed bajira hillabaira barwaqajira raja jira shacabka somaliland bajira talewadag ba jira waxaas oo dan waa xisbiyada ku tartamaya inay hadhow toole noqdaan xisbiyo qaran oo somaliland laga ictirafo sadxisbi baa lagssari don oky waxa aan jeclahay waxaweyan walalayaal laba arrimood oo xisbiyadan ah inaan ka hadlo horta waxaan dhegaystay madaxweinaha somaliland oo magaalada buurama joogey oo shacabka reer awdal la hadlay wuxuu ku yihi xisbiga lirada barwaqo soo sara xisbiga waxa u soo saartin waa xisbi aad leedihiin waxaana rabaa inuu xisbigaasi noqdo xisbi qaran kelmadda waansdultagi horta kelmada uu isagoo madaxweyneha magaalada uu tagay sida kula hadlay iyo gobolka uu tagay audal kadibna gobol kale ayuu tagay wuxuu ku yidhi xisbigaa soo sara wu soo saartan wa xisbi aad leedihiin waxaan jecelahay inuu nodo xisbi qaran markaasi arrintaasi waxay ubahan tahay in lisga rabtaagu arrin labad ba jirta xisbiyada marka laga hadlayo nin professer o samater ladahdo o maraykanka magaalada adeganahay macalinka ah o xisbi wata isaguna saaotihiin hilacldado wuxuyidi xisbigan waxawata o madax kaah wa xibi somaliland lakin rebor ma wta marka awdal ba wodata marka waa inay ree awdal xisbigan ay ka dhigaan xisbi qaran marka suaashu waxaweyaan waxa iska hor imanaya dad baa wata gobol waxaanala rabaa inuu noqdo xisbi qaran kuwii horena waxa watay marata reeraha dhexe lakin waxay noqdeen xisbi qaran kelmadan ba waxaweyaan waxay u baahan tahay si cilmia looga sheekaysta arrintan maxa yeay

وحاسي والله أقول يحي لكن إنه حزب غيرات لأن هذا ومحي وحزب قرن وحي كور من يسا فكرة ده حزب فكرة ده حزب هو حويا ومركا لغا كورو فكرة كرهيركا حزب وحا لنا هذا ذاتك بسلادين وحي, وحي جالين مرحلة أي كوران قبيل وحي او مرحلة فكرة أي كواب ترسادار ولذلك علومات السياسة وحي نادان markay xisbi ay macninayaan wa urur wa tanhiim wa organisation qanuuni ah xeerka ogolaaday wuxu u socdaa inuu waddanka bawarkiisa gaado wuxuuna aaminsan yahay afkaar wuxuuna sidaa mashariic iyo barnaamijyo wuxuu ka gadayaa shacabka markay dad ku qancaana iyo ka kursiga geynaya xisbig wa saa walidaalia azaabta waxa loo kala saarasadx

وحاسي وافكار ويان وحاكا لو حزب اللباط او الهضو على النفعية البراغماتية وحزبية دانتا وكشقية جابك دانتا كشقية كواسنا وحا الله سمايا مركا قاركود انا دانتك لغاقتو وحيالا دو دو وشاقا عبورنا وحبا سماينا كديمنا اساس وحزب قاسنا وان نوع ويان حزبها أحزاب تنوع صدحادي وأحزاب شخصية ضد بني آدم العروس بحزبها سمايا حزب غاسو حو نولا دا انتو قفكا سنو قفكا قلوس ما هو وحو قاران افريكا ابو وضانا دا اسلام كاس لغاية قانو لكو وحو عالم كجير تويا وحالا دا واحزاب تقوم على افكار اشخاص شخص قاسي داتك امو يمبئو ابهاريا كدبنا او دنتا كدبنا فكر كيسي او دماغا داد احزاب شخصيات ووينا احزاب سمايا ابا او لكن افكار تودي اي سي جران داتك عسينا ادونك ويكون يريهين

waxa loo sameyey axzaab kabali diini ah iyaduna ma daaai annaka waxa kamid a sida ay somaliland minloo fikira dadk in loo sameyo reeraha axzaab ambase ay u salaysantaha siyaadua markaas taasina horumar makeento fikradeed inta aynan dadku aynan ka talaabin brojectigadad reer o ayna u talaabin rojectig fikrad iyo maskaxa iyo maan iyo cali iyo rayi

daqaayan sida ay u r ordayan sida ay iskubabedilayaan arrintaas aad baga yabise waxaan dhegaystay madaxwene guxeenkii somaliya somaliland abdiraman zalii o afar iyo toban sano lasoo damaystay madaxweynihii hore sirayo iyo madaxweynaha imika maragtay joga afar iyo toban sano intii uu madaxweyne ahaba lasoo damaystayadwneyaa hy kadib markii madaxweyne ku-xigeen kale la doortay inta uu muddo aamusnaa u yimiday cabdiraxman kadibna u sheegay inuu xisbigiisa kusoo biiray ama isaga uu gargaarayo isag oo usbuuc ka horna sheegay inuu yahay oday qaran oo aan rabin inuu meelba raxo arrintaasi dhaqdhaqaaqa noocaas ah wuxuu ku tusayaa saddex arimood lomber one waxaweyaan in shaksiyadda siyaasiga ee dulkeenu somalilandna waa ka mide inuuna bislayn in uunan ahain qof gaaday darajada laydhahdo tarku siyasa fi laxadati tark siyasadda waa laga tagaa marka aad gaaday inaad ka tagtid macnaha waxawee siyasaddu laba goorbeyalaga taga yadaa marka tagta waxa ku dhaafta duruufteedaa ku dhaafaysaadiga marka duruuftiibaa ka xoog badanaysa wa laiskaga hara

in uu marka uu hadlayo madaweinuu maaeira uu hadlayo isaguna uu hadlayo waxaad modaa inay labaduba waxa ay ku kanacsaniin ay sheegayaan o aana rlasu soo dhaweynen ai hadanasiyaadua isuet marka waxa jirta mesha somaliland imika dhadhaa aadufarabadan suaal baa mesha ka dhalatay muhima jiddana o dadka somaliland maanta inay isweydiiyaan ay tahay su ashu waxa weyaan ragga mucaradkaah waxay isticmaalayaan kelmad la ydhaahdo isbedil doon ragga dowladduna waxay isticmaalayaan ilaalinta dowladda labada is haysatee fikiri waa maxay markaa waa isbedil doon iyo ilaalinta dowladda su aashu waxa weyaan yaa laga ilaalinayaa dowladda xaaji muse biixi dowladdan somalilan ayuu ka ilaalinayaa shalay khudbaddu ahrinayay iyuu ku sheegay wuxuu ka ilaalinayaa inuu madaxweyne loo doorto cabdiraxmaan iro maxaa yeeley wuxuu u arkayaa inuu cadow yahay wuxuuna yidi ninka hees uu sameeyey in uu ciidankii lamaarataiyo dagaalkii angallay hees u sameeyey ahees muselagu ebeynay sagubedle sidnikaselodooran kara marka waa cadow wu wxaan kala saaraynaa madaxda xisbiga oo ah sakidintii siyaasadda iyo waxaankala saarena shacbiga wadani aig dniwafian yahmaraarintaas isagu dalka wka elanaya cadow lakin iya cadow ah waxa cadow ah maacabdiraman iyo xisbigiisa wa cadow arrinta labaad wadanka ayu ka ilaalinayaa wadanka wuxuu ka ilaalinayaa wixi isagu u arkaya fikradiisa waxaa sidan inaya wadanka maamulka rag wu isu arkaa shasiyada lao adaxaqofka biniadamk wuxugaadaa darajad isagoo isu melysto agabaa waxa kaletoo dan wa daniiiniwaa melgaan mid saddexaad ba jirtdalkaka ilaalinayo waxa isaga ku haysta dibaato weyn wa tdobadi sane ee uusoo xakumay dalka waxa ka dhacay kawaris aan somaliland ka dicintrhd runahatlaba habaana muhiima dalkii isagoo mida loo dhiibay uukala goay aarinabadair arintalabad e jirta dadkii waxa ka yaraaday kalsoonidii ay ku qabeen mustaqbalka somaliland حبسي باي ماتي سيقدي كونفيانس كي بابو الموعي أن انتا وحي كنساتي إنا يدادكو كعب سادهان هالكو إنه هو وضع وحالا حدي مرداد مارات السياسينا وحالا حدي